marka ugu horeysa sadan caawa waxaan uga faa'iidaysanayaa iyadoo ay tahay maanta 12 Abriil waa maalintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed astaanta u ahayd ee la aasaasay. Waxaan halka uga dirayaa dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan, sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dableyda iyo xaasaskoodaba, hambalyo ku aadan 12 Abriil. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay noqdaan ciidamo ku sufaysan astaan qaran oo ka hufan waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed kala geynaya, madaxdooda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedna inay gacan ku siiyaan sidii u noqon lahayd ciidan sax ah. Runtii way jiraan ciidamo fara badan oo xoogga dalka ku astaysan, laakiin xaqiiqadu waxa weeye ciidamada maanta Soomaali leedahay ciidamadii saxda ahaa ee qaranka Soomaaliyeed u baahnaa ma aha ciidamo si sax ah oo isu dheelitiran oo ka turjumaya dhammaan qaranka Soomaaliyeed matali kara. Waa ciidamo runtii duruufo kala duwan ku yimid oo qadarinteeda mudan. Waxaanse rajaynaynaa dadaal midaysan in lagu bixiyo sidii loo heli lahaa ciidan qaran oo hanta dhammaan amniga xuduudaha iyo madax bannaanida dalka ka fog inay ku milmaan siyaasadda, ka fog inay fuliyaan falal gaar u ah madax siyaasadeed hadafkoodu u ahaado sida hadafka ciidamada kale ee adduunka ka jira oo ku astaysan in ay ilaaliyaan midnimada iyo madax bannaanida ummaddaas, xuduudahooda ay ilaaliyaan. Gudaha waxaa looga baahdaa markii ay masiibooyin dhacaan inay dadka u gargaaraan. Haddii ay dhacdo arrin gaar ah oo qaranku uu ansixiyo oo ay qayb ka mid a dalku qalalaasi gudo oo waxay ka tari waayaan ciidamada kale amniga sida booliiska iyo kuwa booliiska sidooda u tababaran ee daraawiishtu ay wax ka qaban waayaan in ay keliya ay noqdaan kuwa hawlgalka gala, laakiin inta kaleeto waxay ku astaysan yihiin ciidamo ilaaliya madax bannaanida. Iyo waxaa hadda u dheer ciidanka marxaladan oo Soomaaliya marka laga tago xuduudaha oo qarankii halis ku ah waa argagixisada iyo la dagaalanka argagixisada oo u baahan inay si sax ah uga qayb qaataan. Waan ka digaynaa in ciidamada qaranka la siyaasadeeyo, la qabiileeyo, la kooxeeyo, dana gaarana lagu fashado. Waan u rajaynaynaa saraakiisha hogaamisa ciidamadu inay sifadaas ku sifoobaan oo ay ku yimaadaan hannaan shacabka Soomaaliyeed u qalma. Waana qadarinaynaa duruufta hadda ay ku jiraan iyo sababaha iyo waxa keeni kara, ma oranayno sidii fiicnayd ayaa hadda doonaynaa oo qofka Soomaaliga maxaa yeelay duruuf adag dalka maraya, laakiin waxaan u rajaynaynaa duruufahaasi laga bixi doono. Waxaase muhiim ah in siyaasad cad oo saxa lagu dhiso si mustaqbalka loo hiigsado meesha la rabo in la gaaro. Intaas markaan uga baxo dabcan warbixintii ku saabsanayd COVID-19 iyo meesha maanta ay Puntland marayso, waxaa jeediyay wasiirka caafimaadka oo si maalinla ah loo tabiyo warbixinta iyo xogta maalin walba ay Puntland marayso. Waxaan uga mahadcelinayaa guddiyada kala duwan ee ka shaqeeya sidii looga hortagi lahaa xanuunkan ee Puntland, tallaabooyinka ilaa hadda ay qaadeen oo runtii ah tallaabooyin la taaban karo lana arki karo inay yihiin tallaabooyin iyo siyaasado sideeda hadday u fulaan waxtarka noqon doonta xanuunka. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa bahda warbaahinta oo runtii waqti aada u adag geliyay in ay fariimaha ay tabiyaan ay gaarsiiyaan dadka Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Xanuunkan waa xanuun caalami ah, waa aafo aan kala lahayn muslim, gaal iyo xuduud, oo isaga gooshaya dhammaan
dalalka adduunka iyo qaaradaha adduunka. Waa cudur dilaa ah oo noociisa horay muddadan aan loo arag, cabsi badanna adduunka ku riday. Adduunka oo dhan mid quwad weyn mid quwad yarba geliyey heega. Waa xanuun aan waxba looga qaban karin hub, waa xanuun aan waxba looga qaran karin dhaqaale. Dowladda haysta waxa keliya wax looga qaban karaa dadka oo u dhiga raariciya awaamiirta la falaayo inay ku dhaqmaan. Runtii dadka reer Puntland waxaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee ay uga jawaabeen talooyinka uga imaanaya dowladda, oo ay u fuliyeen arrimaha ku saabsan ka hortagga arrintan oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo isku jirsiga dadku ay isu jirsanayaan, oo ah in ay aada u kala fogaadaan meelaha lagu kulmo aysan ku kulmin, xaflado iyo shirar iyo dad badan isugu yimaada iyo goobo xiran inay ka fogaadaan, inay nadaafadda ku dilaalaan ugu gaar ahaan inay afkooda xirtaan, inay gacmahooda aada u dhaqaan, inay iska ilaaliyaan wax walba oo fayraskaas uu ka soo raaci karo, kuna dadaalaan wax kasta oo jirkooda ka difaaci kara fayraska, oo marka ay ku timaado iyadana la tacaala. Waxaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha tilmaamaha ay madaxda caafimaadku ay bixinayaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo wasiir dowladii hore ee cadaaladda Hirshabeelle, marxuum Khaliif Muumin, oo runtii Ilaahay u naxariistay ku geeriyooday magaalada Muqdisho xanuunkan dartiis. Kolley qof walba maalintiisa dhaafi maayo, Ilaahay baan u baryanaa inuu naxariistii janno siiyo, intii eheladii uu ka dhintay dhammaan ummadda Soomaaliyeed sabir iimaan ka siiyo. Waxaan aada runtii fursadaas uga faa'iidaysanaynaa tacsida ka sakow in uu xanuunkan qof madaxa iyo qof shacaba iyo qof weyn iyo qof yar midna uusan kala aqoon, keliya uu ku kala duwanaan karo sida ay dadkaasi ay tacliinta u qaataan ku saabsan awaamirta ku saabsan siday naftooda u badbaadin lahaayeen. Arrintaas waa arrin muhiima. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan halka runtii ammaan uga soo jeediyo. Arday wax ka barta dalka Ethiopia oo reer Puntland oo hadda ku sigan magaalada Buurtinle, oo natiijadii xanuunkiisa ay noqotay negative, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, oo maalmihii dhaweyto iyadoo natiijada soo bixin wareysi siiyey idaacadda iyo raadiyaha telefishinka ee Puntland TV, oo runtii si xilkasnimo ah oo ku dayasho u mudan uga hadlay. Mar allaale markii uu dareemay calaamadaha xanuunkan lagu yaqaan qayb ka mid ah, inuu la soo xiriiray xarumaha dowladda ee caafimaadka. Xanuunkan uma baahna inaa private kale la xiriiro, waxaa rabaa dowladda in la wargeliyo, maxaa yeelay xarumaha private-ka oo dadko dhan wada tegayaan ama xarumaha caafimaadka ee dadko dhan wada tegayaan ee dowladda labadaba in la tago lama rabo. Qofku markuu dareemo, waxaa la rabaa xarumo gaar ah oo dowladdu astaysay in qofka lagula tacaalo. Waxa ugu horreeya uu qaatay waxa weeye in uu la xiriiro, inuu gurigiisa isku karantiilo. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa dhammaan wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka ee magaalada Buurtinle iyo maamulka Buurtinle, oo sida uu isaguba sheegay markiiba adeeg caafimaad siiyey, talooyin siiyey, ka xiray bulshada inteedii kaleeto, oo ehelkii iyo qaraabadii oo in badan weliba arday muddo maqnaa inay soo booqdaan xanuunkiisa ka ilaaliyey. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa qoyskii uu ka dhashay oo la gartay iyagana in ay fuliyaan inay dadka kaleeto iska karantiilaan inta jawaabtu soo baxayso. Runtii isagaa si fiican uga sheekeeyey xanuunkiisa iyo calaamadihii iyo sidii loola tacaalay iyo wixii ka dhashay. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala runtii casharka laga baranaayo maaha inuu Ilaahay caafimaadiyo xanuunka iyo caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin waxaan uga mahadcelinayaa sida garashada leh runtii ardaygaasi uu u gartay waajibka iyo talooyinka uu dadka siiyey, oo runtii u baahan inay dhalinyaradu ay kaga daydaan. Talooyin wax ku ool ah oo ah inay raacaan talooyinka ay hay-adaha caafimaadka dowladdu siinayaan. Taas ayaa runtii ah midda Puntland maanta
dadkeeda aan uga mahadcelinayno. taas ayaan oran karnaa ilaa iyo hadda inaan Puntland xaalad dhab oo aan ognahay inaysan u jirin. intii calaamadaha lagu arkay oo la karantiilana ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay negatif. intuba ay dowladda ay runtii ay u muujiyeen wada shaqayn, inay qaateen awaamirtii, in goobihii lagu karantiilay ay aqbaleen, inay sugeen muddada jawaabs oo runtii muddo dheer ah maadaama qalabkii uusan dalka oolin oo dibadda la geynaayo. intaas waxay ahayd wax weyn. waxaan ilaahay mahadiisa oo rabaa iyadana halka inaan uga faa'idaysano inay Puntland ay soo gaareen qalabyadii caafimaad ee muhiimka u ahaa in xanuunka lagula tacaalo laguna baaro inteedii badnayd. inta dhimanna waxaan rajaynaynaa maalmaha dhow inay soo gaaraan oo laba qalab weeye, qalabka testiga lagu qaadayay iyo mashiinkii akhrinayay. qalabkii testiga lagu qaadayay waa yaalaa, dowladda imaaraadka ayaa Soomaaliya khaasatan Puntland ugu deeqday. qalabkii akhrinayayna waxaan rajaynaynaa in WHO maalin iyo laba maalmood gudahood ay ku keeni doonto. taas marka waxay sahlaysaa muddada qofka shakiga qaba uu sugayo jawaabta ku aadan in uu jawaab helo. marka taasna waxaan runtii uga mahadcelinayaa wasaaradda iyo wasiirka iyo dadkii dadaalka badan geliyay arrimahaas. waxaa muhiim ah in qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horreeyaan culummada, ururada bulshada, qaybaheeda kala duwan ganacsatada, guud ahaan guddiga in si dhow loola wada shaqeeyo. waxaan rajaynaynaa guddiga maalmaalinta ka dambeysa inuu intaan kasii ballaaranayo xubnaha muhiimka u ah dalka ee loo arko inay arrimahaas ka qayb qaadan doonaan si rasmi uga soo qayb galaan. way u furan yihiin guddigan, guddi dowladda ku kooban ma aha. waxaan rajaynaynaa in dhammaan isimada iyo waxgaradka iyo cid kastoo bulshada saameyn kule wax u sheegi karta ama tala haysa inay guddiga kasoo qayb qaadato. dowladdu waxay furtay sanduuq loogu talagalay arrimahaas in lagula tacaalo. waan uga mahadcelinaynaa intii hadda kusoo shubtay lacagaha oo ay ka mid yihiin muwaadiniin reer Puntland oo runtii ugu horeyso hay-adda caafimaadka salaam oo lacag ku shubtay, iyo dadka kale oo aan ka rajaynayno ballanqaad ka bixiyay, iyo hay-adaha dowladda ee dowliga ahayn oo aan ka farajaynayno inay kusoo shubaan. waxaa kaloo Puntland wasaaradaheeda kala duwan ay wadeen iyadoo ay hogaaminayso wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda iyo madaxtooyadu arrimo ku saabsan waxyaabaha ka dhalan kara xanuunkan saameynta ku yeelan kara bulshada, oo ugu horeyso saameynta dhaqaale, saameynta bulsho, caafimaadka iyo waxbarashada iyo amniga, iyo saameynta shaqo runtii guud ahaan ku yeelan doonta. runtii dadaal badan baa laga sameeyey meelaha culayska ka jiri doono. riboradaas iyo daraasadahaas iyo qorshayaashaas way soo idlaadeen. waxaan rajayn doonaa inaan la wadaagi doono dadka ay khusayso oo ay wax nagala qaban kara, maadaama saameyn weyn adduunka oo dhan uu ku yeeshay, Soomaaliyana gaar ahaan ugu yeelan doono, Puntland uu ku yeelanayo. arrimahaas arrinta Puntland ay goor hore qaadatay oo Soomaaliya ay uga horreysay waxa weeye, haddana aan rabno inaan sii adkeyno, waxa weeye waa ka hortag. wax laga daba tago khayr ma leh, waa ka hortag. xanuunkan ka daba tag ma leh. ka hortagga waxaa ugu muhiimsan inay dadku aqbalaan fariimaha caafimaad ee ugu horreeyaan in ay meel ku kulmin, inaysan salaamin. waxaan aada uga digaynaa qaadka kontrabaanka ah ee weli soo galay. runtii dadka waaweyn qaarkood ay dhici karto inay bulshada meel sare ka joogaan, qaarkoodna ay mas-uuliyiinta ka mid yihiin iyagoo qarsanaya, dadka waxaa ku sifoobaha ka maantooga. waxaan oran lahaa dadkaas ha akhriyaan fariinta wiilka dhallinyar Maxamed Cabdiraxmaan iyo sida uu cabbiray markuu xanuunka arkay. haddaan xilkasnimo lagu darin arrimaha dhacaya, waxa weeye wax aan hadhow laga soo kaban karin baa dadka gaaray. waad ogtihiin dadka oranaya muslim kuma dhaco. waad aragtaan dee Soomaali oo Soomaali gudaheeda dhimatay, dadka faraha badan ee Ingiriiska ku dhintay, Soomaalida ku dhimatay sidii la sheegay 100 wax ku dhow, haddaysa ka badnayn weeye, Sweden bay ku dhinteen, Mareykanka ku dhinteen, meel walbay ku dhimanayaan dadka muslimiinta. Ingiriiska dhakhaatiirtii muslimiinta ahayd iyo dadkii kaleeto oo dhan bay ku dhimanayaan.
حنون كان وآفو رباني أه وأن عدي مدو يمسلم يقال يدينتي يوحو آمسين يا أنشاء خلايا بن آدم وبن آدم أورغنايز كوميدو كتر سين هاي كمي أورغنايز كوميدو كسمي سين هاي وحو كوكا للدوين هاي حقا بسميت كيسموها حنون نغنسي اسكوميدو مركا علماء دو حان آدو رجالين أنا وعي قلين تبضيان إني آدو يريان كل مدى مساجد قف والبا عبادته ود أكتجينه نقف كمرنا لقى مرة في الصلاة حتى هدي وانت كلا إلا وعي وكتبه وحكى لقرني انت كلا وعي جو هدو حتى استاك كتك واي فرد بكتك هدو فرد كتك واي جيف بكتك هدو جيف كتك واي حتى إشارة فرد بكتك مركا ومضوا إني تكتب إن مساجد كل كتك فرد أو لحي قف والبا وحال الرواء وكتك كرا ee gurigiisa masajidada mararka qaar kood hatta qof qof waa loogu tukan kara laakiin waxa ugu daran waxa weey jamac iyo in si marka jamac lagu tukanayo ee arimihi ka dhalinayo in dadku isu dhawaado oo garbaha iyo cirbaha is saaro ee haddana waxa weey qofka labada qof markay ugu dhow yihiin waa inay ee 6 feet soo saas ma aan dhaqtir si lahayn ila 2 meter laba meter miyam saddex meter laba meter inay isu jiraan baa laga rabaa hadda salaad jamaca oo laba meter la isku jiro ari hadda ma garan karo culimadu haday saas oranayso wax kale laakiin qof qof in loo tukado ayaa aniga la haboon masaajidada maalinta jimcada la joojiyo sida dalal badan ka dhacday xaramkii ayay ka dhacday waad ogtihiin dowlad sacuudiga si rasmi ah ayay u joojisay عمردي ما عرفت الحلقة حجك أو عمرة مركب أوفر اللي بدنا هاي مساجد كي بي كنترول شيء أو حرتي بقى سيدا ورباهنوه الشيء جيان يعني مركب ضدك مسلمين تاع الصومالية دي بنتلا علماء ضد عن الرجالين إني ضدك وش هجان يعني وعي صح لا أرنت عن ديار سملة دولة بنتلا إني دولة الصومالية وحاب أنت أوصي درن إلهي كوما كان أود وحقوق بنكرتوي كوابنته marka digid ayaa runtii nala gudbo awoodeen imkaaniyad aad bay u kooban tahay dadkeena oo li'aanayna indhaha kama fiirsan kari doona hadu waxa aan qaban karno way koobnaanaysa wadamadii dhaqaalaha iyo awoodda hayay ayaa ku filnaan la marka waxaan rajaynaynaa in dadku in la fahmaan waxaan rabaa inaan halka ugu soo jeediyo ganacsatada reer Puntland runtii go'aamadii hore aan soo saarnay annagoo eegayna saameynta uu yeelan karo quutul daruuriga si aan u xakameyno dowlad ahaan waxay la mid noqotay raashinka waddanka yaala inuusan waddanka ka bixin oo Puntland gudaheeda lagu isticmaalo si loo ilaaliyo in uu yaraado arrintaas waxaan rabaa inaan si cad ula hadlo ganacsatadu anigana way ila soo hadleen waxay codsadeen in la kulmo waxa ay guddigii la kulmay u sheegeen inay hayaan stock ku filan iyaga iyo suuqyadii markii hore ay la macaamil jireen oo dhinaca Ethiopia iyo ilaa iyo bartamaha Soomaaliya waxay noola muuqatay annaga dowlad ahaan waxa masuul naga saaran waa dowladda maamulka dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka ee Puntland dadkaana anaga mas-uuliyad naga saaranta dowladda Soomaaliyeed Soomaaliya oo dhan baa mas-uuliyad ka saaranta laakiin anaga dadkaana mas-uuliyad naga saaranta go'aankaas waxaan ku dhisnay dadka reer Puntland annagoo walaalaheena kaleeto ee maamulada qadarineyno laakiin waxaan leeyahay ninkii tiisa daryeela tu kale ku daro markaan teenna hubinno ayay tahay dan kale inaan ku daro ganacsatadu waa ay ka duwan tahay waxay mas-uulka ka yihiin maxaa yeelay waa ganacsata Soomaaliyeed Puntland kaliya ma aha Soomaaliya oo dhan iyo geeska Afrika bay mararka qaarkood dekedan ay fiid gareysa laakiin go'aanka annaga aan qaadanaynay go'aan ganacsi ma hayna go'aan dowladeed buu oo mas-uuliyadda dadkan aan ku dhisinay waxay nagu qanciyeen inay hayaan stock ku filan waxay nagu qanciyeen in wax badan ay soo socdaan waxay ku nagu qanciyeen inaysan saameyn ku yeelan doonin waxa baxaya kororka sicirka iyo isdhinka waxay isdhimaan markii ay yaraadaan ayay qaaliyoodaan waxaa hadda soo baxaysa in badeecadii ay kor u kacayso
runtii arintaas ganacsatada waa mas-uuliyad darro iyo ballanka bax. Waxaan rabaa inay isku noqdaan ballantii ay qaadeen ay fuliyaan. Annagu ballantii waa fulinay, inaanan xirin waa fulinay, inay socoto waa fulinay, laakiin inay intay ballantaas qaadaan haddana sicirka kordhiyaan kama aqbalan. Ciddii ballantaas ku jirtay oo ku caddaato weliba shirkadaha waaweyn ah ee runtii waan la xisaabtamana hadday noqdaan kuwa ku kordhinaya iyaga. Waxaan kaloo intaas aysan mas-uuliyaddood qaadi karin ganacsadeena laga shiray markay ka gataan oo retailerka hadday ku daraan, taas waa wax u taala dowlad. Hadday taasi dhacdo, marka guddiga oo maanta arrintaa ka shiraayay, waxaan iyadana rabaa inay si sax ah hoos ugu eegaan qiimaha korodhay ee la sheegayo yaa sababay. Waa muhiim arrintaas in la xaqiijiyo, mas-uuliyaddana ciddii la ay qaadato. Ma rabno dadkan in badeecadu ku kacdo, ma rabno in laga faa'iidaysto xaaladda adag ee lagu jiro. Sax, ganacsigu suuqaa xukuma oo waa xor, laakiin maanta dalku xor ma ah. Maanta dalka cadow baa kusoo duulay corona virus la yidhaahdo, COVID-19 la yidhaahdo. Dowladdu waxay u dhaqmaysaa sidii inay difaac ku jirto, iyadoo dagaal ku jirto. Adduunka dhanna saas u dhaqmaya. Marka ha ogaadaan ganacsatadu siyaasadda dowladda ay wax ku dhisayso waxa weeye waa dowlad dagaal ku jirta oo dadkeeda rabta inay badbaadiso. Waxaan rajaynaynaa inay dadka nala badbaadiyaan iyagoo qayb ka ah bulshada runtii muhiimka u ah ee dowladnimada. Waxaan kaloon si gaar ula hadlayaa culimada oo la rabo dowrkan ka weyn inay qaadato. Waxaan u rajaynayaa culimadu masaa'il aan meesha oolin inay aadin. Jayna ka bilowday iyo jayna dambi bay gashay iyo waxaas waa hadal khuraafaad oo meesha oolin. Jayna waa dal weyn, dad muslimiina iyo dad kristaana iyo kuwo buuda iyo wax walbaa ku noqday. Qof walbana Ilaahay wuxuu la hortegi doonaa camalkiisa. Dowlad kasta dembiga ay gashan iyadaa mas-uuliyad ka leh bulshada korkeeda. Dad badan oo muslimiin ah ayaa meel walba lagu dhibaateeyaa, kuwo badan ayaa iyagu wax dhibaateeya, iskuma xirna. Waxa aan ka hadlayna waa cudur faafaya oo cid gaar u ahay. Waxaan rajaynaynaa culimmadu inay bulshada manaabirta ay joogto ay uga gudbiso fariimo mas-uuliyad ah oo aqoon iyo xaqiiqo ku dhisan. Dowladdu Puntland waxay leedahay wasaarad arrimaha diinta iyo awqaafta u xilsaaran. Dowladdu waxay leedahay culimmo. Waxaa jira culimmo waaweyn oo dalka joogta oo ay mar walba la tashato. Qof kasta inuu siduu rabo isaga hadlo waxay dhaawac gelinaysaa midnimada iyo arrimaha ee ku saabsan diinta oo bulshada intooda badan ay ka qaataan culimmada. Culimmadu manaabirta ay joogaan waa manaabir u baahan si mas-uuliyadda in looga dhaqmo. Waan rajaynaynaa qofkii aanan mas-uuliyadda heerkaas gaarsiisnay waxaa la rabaa inuu manaabirta ee masaajidada inuusan ka hadal. Waxaan rabnaa guddiyada maamula masaajidada, qofka khadiibka noqonaya iyo qofka tacliiqa samaynaya iyo qofka dadka tujinaya inay noqdaan dad u qalma mas-uuliyaddaas aqoonta iyo mas-uuliyadda mararka qaarkood farq baa u dhexeeya. Dad badan oo aqoon leh oo aan mas-uul ahayn maa jira. Dadka in lagu khaldo lama rabo, hebel aqoon buu leeyahay, aqoontu dad badan baa leh. Laakiin waxaa la rabaa qofku meesha uu joogo mas-uuliyaddeeda inuu leeyahay. Waan rajaynayaa culimmadu inay arrintaas sida ay tahay ay u qaataan. Waana rajaynayaa inay dowrka ay leeyihiin cayaaraan. Waxaan rajaynaynaa dowlad ahaan inaan gacan ku siino weliba dowrkooda inuu noqdo dowr hogaamineed oo ay bulshada hogaamiyaan. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa isimada cuqaash nabadoonnada inay dadkooda la hadlaan ay saameynta ku leeyihiin. Marka ugu horreysa inay iyagu qaataan inaan dagaal ku jirno, ku saabsan inaan nafta badbaadinno, inaan bulshadeena badbaadinno, ay nala qaataan iyaguna ay qayb ka noqdaan sida ay dadka loo badbaadinna. Arrintan waa inaan la dhayarsan. Waxa ay sheegayaan warbixinadu inuu faafayo gudaha Soomaaliya iyo Afrika oo uu hadda kusoo wajahan yahay. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu masaa'ibta nahareer mariyo. Waxaasi ugu muhiimsan
in la ilaaliyo bandowga, in la ilaaliyo qaadka inuu soo galo, in dadka iyo meelaha ku kulmaayaan la ilaaliyo, inaan la ogolaan. Hadda wixii ka dambeeya waxay soo saari doontaa awaamiir dowladdu guddigu soo saari doonaa. Markii hore ha yeelinaba, hadda waxay noqonaysaa wixii yeela ee ciqaabta lagu fulin lahaa in la sheego. Qofkii xad gudub sameeya ciqaab ayaa ka ratimi doonta. Qofkii lagu arko waxyaabaha reeban inay isticmaalayaan ama samaynayaan ama meheradaha samaynaya ama dadka arrimaha ku taxalluqa, haddii ay wacyigelintii iyo sheegi wax u qaadan waayeen, waan qadarinaynaa dadkeenna wax ku cusub weeye. Kulama aanan degdegin inaan idhaahno tallaabaan ka qaadayna, kulama aan degdegin. Muddada hadda bisha ku dhoweyd oo qayladhaantan socotay oo arrimahan waad ogtihiin, dowladda Puntland waxay bilowday ka hortagaan. Horaantii bishii koowaad Janaayo ayay waxay ka bilowday inay dadka soo degaya ay koontoosho. Waxay bilowday inay xarumo caafimaad oo karantiina samayso. Waa meeshii ugu horreysay, maamulkii ugu horreeyey wey Soomaaliya iyo dalal badan oo weliba Afrika ah inay measurementigaas ay qaadato. Soomaaliya mar hore ayay Puntland qaadatay. Ilaahay ka sokow oo runtii Ilaahay naga badbaadiyey. Waxaan oran karnaa dadaalka la sameeyey qayb bay ka tahay hoos u dhaca Puntland maanta jirto. Haddaan ka sii badanana, waa la hubaa inaan la mid noqon doono dowladihii sida adag u qaatena reydka faafidda wuu yaraaday, kuwii si sahalka u qaatena reydka faafiddu wuu kobcay. Marka waxaan rajaynaynaa annagoo tabarteenna og inaan noqono dadka sida dhabta u qaatay, si aan u yarayno reydka saamaynta uu ku yeelan doono faafidda. Aad baad u mahadsan tihiin fariintayda maanta, oo runtii inta badan wasiirada iyo ay sheegi jireen. Sababta aan maanta anigu u imid waxaa ugu muhiimsan inaan si adag u xoojiyo xaaladdu inay nahayn xaalad la dhayalsan karo. Kaysaska hadda la sheegay ee Soomaaliya sida guud loo sheegay ilaa 22 baariboorada ku soo baxay, laakiin waxaad ogtihiin reydkaas intaa waa uu ka badan yahay. Maxaa yeelay dadka aan xarumaha caafimaadka la soo xiriirin baa dhici karta. Dad badan oo cuqdad ka qaba oo aan sida hadda la sheegayo ama aan fahmin dabeecadaha ama u qaatay xanuuno kaleeto ayaa badan, ama dadka meelo aysan gaarsiisnayn adeegyada ciid ee la hadlaanba ay gaari jiri kartaa jirta duruufta Soomaaliya. Marka intaasba waxay cabiri kartaa inuu intaa ka badan yahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga hayo. Fariinteenna ku aadan waxa weeye in si saxa loo qaato fariimaha caafimaad ee dowladda ka soo baxay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.